Soomaaliya tabaan waxyaabaha la isku dilo markii dadku khubarada baareen afar ay noqotay al shabaab nimin kale yiraahdo daday dilaan waxa kale dadka loo dila markii dadku khubarada fiiriyeen waxa loo dila aana qabiil waa la isku dila waxa kale la isku dila ma aragtay siyaasad iyo kursiina waa la isku dila waxa kale la isku dira ganacsiina waa la isku dila sidii hadii khubarada markay baarayaan caamahaana u hadla أسيك سبب تلو دي ليمو أغين إلا حد بسم الله الرحمن الرحيم حاج إساق وحو أها نين مقالة دان آد إي آد قيمة أغلة لقران أيو قناع سيوا وين كلها ما أها مغدشي كلي جيسك أفريكا بلغا قران أيي أو رنتي بلشيدة سوماليات وح بادن كسو كردي ما لنتي جمعة دا أسيك ومساجد كسو بحالة دي لي وحانة دي لي شخصي أو بستولة وطو أو مضاح ورفتي waxaan anagu yiri wuu cararay markuu cararay waa laga daba qayliyay ciidamada amaanka khaas ahaan militariga qabtay hare goodana la geeyay kadibna waxaa la soo wareegay ciidamada nabadsugidda hadda waxaan noo sheegay in gacanta lagu haayo oo la baarayo waxaan soo gaaray inuu yiri waa la isoo diray dad baa arrintan igula jira baaritaankii waa socda asbaabaha dilkiis ma garan karno soomaaliya tabaan waxyaabaha la isku dilo markii dadku khubarada baareen afar ay noqotay al shabaab nimin kale yiraahdo daday dilaan waxa kale dadka loo dila markii dadku khubarada fiiriyeen waxa loo dila aana qabiil waa la isku dila waxa kale la isku dila ma aragtay siyaasad iyo kursiina waa la isku dila waxa kale la isku dira ganacsiina waa la isku dila sidii hadii khubarada markay baarayaan caamahaana u hadla asiga sababta loo dilay ma ogiin ilaa hadda laakiin wuxuu ahaa nin ganacsi waaweyn oo ku jiro wuxuu lahaa kambani aad u weyn oo xalana ka shaqeeyo ninka la qabtay arrinta sheegtay oo haddii waa la isoo diray hadduu yiraahday marka shaki weyna meesha jira shakigaasna tabcan in la caddeeyo waxay ku imaan doontaa baaritaanka hay-ada NISA oo taliyaha ugu weyn yahay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa shakhsigaas dhiiggiis inuu si bilaash ah ugu dhammaanay faallaha idin muuqda marka arrimo ganacsi loo dilay ma dhihi karno laakiin asbaabaha la isu dilo soomaaliya maadaama ninku uu leeyahay lacag kun doonraaliyay ban qaaday markaad qiimaan aad samaysid waxaan sugaynaa in baaritaanka soo dhameeyo kama hor dhici karo baaritaanka inuu soo dhameeyo marka waxaan ka codsanaynaa arrinta cabsida aan ka qabno waxaa weeye haddii dadkan ka dambeeyay lasoo qaban waayey ilaa hata qofka oo dalka geystay ee ganacsatada soomaaliyeed oo horumarkan hadda aan u jeedno oo hadda waddanka ka wad haddii amni heli waayaan mise shakhsigan la dilay ee marxuumkan cadaalad heli waayo kuwa kale maxay samaynayaan yacni hadda markaad fiiriso inta dawladda u shaqayso iyo inta u shaqaysto shirkadaha gaarka loo leeyahay laga yaaba inta shirkadaha gaarka loo leeyahay badan yihiin marka waxaa loo baahan yahay marka in la sugo securityga ganacsatada dhexdoodaa la rabaa ayaga naftooda inay isqadariyaan wixii oo shaki imaado ay iska ilaaliyaan meesha lagu dilay meel amni ahayd oo taleexa maxaa ayda naftigeed soo ma la dhihi karo xoogaa hay-adihii waa ka jirteen ammaan tabcan haddii masaajid ay ahayd meesha masaajidka in la ilaaliyo jumca maalin ahayd in hay-adaha ammaanka meelaha goobaha dadweynaha iskugu imaanayo masaajidada ay ka mid yihiin inay la geeyey waa qasbaneed waa tabcan waxaan dhihi karnaa inkastoo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo aan bogaadinayo ciidamadii soo qabtay laakiin dawladdu waxaan ku boorinayaa meelaha laskugu imaanayo maalmaha jumcada iyo maalmaha kalaba in ha ciidamo in la geeyo oo si dadka markaa soo baxayo amnigooda iyo ammaankooda loo ilaaliyo dambeyntii senataare waxaa jiray dad badan oo indha u ahaa bulshada la toogtay dowladduna dabagal bay samaysaa waxba kama soo baxaan marka baaritaanka hadda socdo muxuu kuwaas ugu duwanaan doonaa run ahaantii hay-ooyinka amniga waxay u baahan yihiin dabagal in lagu sameeyo in lala xisaabtamo labada aqal tabcan golaha shacabka waad aragteen isla xisaabtan ayaamahan inay wadaan aqalka sarena waa geli doona
isla xisaabtankaas inuu jiraa way madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa asagana inuu ma aragtay oo amir khaas ku soo rogo dililka qorsheysan noocana in jawaab degdeg ah loo keeno xafiiskiis asaga naftiis loo keeno طبعا جوابته جوابا كسوغينا اني هاد واحد كلا اورن مايو جوابا كسوغينا وا كو كلسون ان دولتين وا كو كلسون هي دولتين بارتان اي ودا واي سو قبتي قفكي او دنبغه غلي مره وحن رجينينا ان ما عرفتي محكمه لجين دونا قفكاس عدي كلان ان لا سو قبت دونا شرجن هاد دالده ما ردونا وا ماضي